warka aan diinkaaynu magaalada hargeysa ee caasimada soomaaliland waxaa ka mid ah xogayaha xisbiga mucaaradka ee wadani khadar xuseen cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda soomaaliland waxa uu ku dhaliilay gaadiid ay ciidamada booliiska soomaaliland kusoo qabteen iyagoo qaadsifa sharci daraa kusoo gelinaya gudaha magaalada hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada maamulka soomaaliland islamarkaasina dhowaan ay ciidamada booliiska soomaaliland la wareegeen kuwaas oo laga dhigay gaadiid u shaqeyn doona ciidamada booliiska soomaaliya soomaaliland aan idhaahde dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda soomaaliland baaqiyo kala duwan oo ay soo saartay ay ku joojisay qaadkii soo geli jiray gudaha soomaaliland sababo la xiriira kahortaga cudurka COVID-19 iyadoo amaradaasi weliba kala duwan ee ay soo saartay xukuumadda soomaaliland ay ka mid tahay in la joojiyo xuska maalinta 18 May oo ahayd maalin si weyn loogu xusi jiray deegaanada soomaaliland amaro kala duwan oo kasoo baxay xukuumadda soomaaliland ayaa waxaa ka mid ahayd in qaadka aan la soo gelin karin gudaha soomaaliland balse sifa sharci daraa dhowr maro kala duwan deegaanada soomaalilandba loogu gubay qaad sifa sharci daraa loogu soo gelinayay gudaha soomaaliland qaadkaas oo ka imanayay inta badan deegaanada itoobiya maalmo yar kadib waxaynu xusi doonaa haddii ilaahay idhaahdo insha allah 18 May oo ah taariikh ku suntan cadaalad iyo dagaal dheer oo shacbiga reer soomaaliland ay soo galeen oo ah taariikh ku suntan kalitalisnimo iyo wixii aynu kasoo marnay dowladdii siyaabbarre 89 sannadood kadib maanta waxay isweydiinleyn inu isweydiino cadaaladdeenu halkay joogtaa sidee baynu cadaalad u helaa shacbiga reer soomaaliland sidee bay cadaalad u helaan waxaynu maanta ka maqraati kacaynaa inu kulligiin wada ognahay in maalin kasta dad cadaalad darro lagu xidho in maalin kasta dad cadaalad darro loo geysto in maalin kasta dad dhibaatooyin iyo tacaddi aanay tahli karahaynin loo geysto oo lagu qaado waxa maanta aan doonayaa inaan kelmad ka yidhaahdo yar oo kooban cadaalad darro ka mid a cadaalad darooyinka faraha badan ee maanta waddankeenna ka jira waxaan la soconnaa in xanuun xun oo maxaanku yidhaahdaa coronavirus oo khatara oo dunida oo dhan ku faafay uu soomaalilandna si aad iyo aada ugu faafayo waxaanu marar badan shacabka iyo dadka reer soomaaliland usoo jeedinay dhammaantood inay maqlaan talooyinka iyo waxyaabaha ay xukuumaddu usoo jeediso hogaaminta iyo wasaaradda caafimaadkana looga dambeeyay talooyinka dhakhaatiirta taa macnaheedu laakiin maaha in xanuunka loo isticmaalo oo loo adeegsado in dadka shacbiga dhibaato loogu geysto in dadka shacabka qaar lagu xidho waxba ka tiraahdeenoo waxba ka qorteen in dadka shacabka hantidooda si aan sharciga waafaqsanayn loogula wareego waxaynu arkaynay oo maanta ilaa maxaanku idhaahdaa shalayto baraha bulshada aad iyo aad uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay su-aasha isweydiintali waxay tahay xeerarka reer soomaaliland amaba shuruucda soomaaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas waxaa hadlay garyaqaanadii maxaanku idhaahdaa xafiiska garyaqaanada ee soomaaliland ba hadlay waxa ay sheegeen iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya inay arrintaasi arrin sharci darro ahayd asalanba waxay isweydiinle xeerku markuu ka hadlaya haddaad eegto maxaanku idhaahdaa arrinta mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ahka iyagana hadda lagu qaaday maandooriya laga hadlaya maandooriyaha laga hadlayaa waxa weeye oo xeerku ka hadlayaa qaadka ma aha waayo sababtoa soomaalilan weli qaadka inuu maandooriye yahay umay aqoonsanin qaadka maandooriyenimo looma joojinin qaadka ujeeddada loo joojiyey waxay ahayd duruuf gaara oo la xidhiidha xanuun ka yimi waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in xaflado meher la qabto waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in laysu yimaado doontana aad sii daysa maaha qofka amaba gaadhiga qaadka lagu soo qabtay duruuftaynu maanta ku jirna kama duwana waayo sababtaa wuxuu keenay sabab xanuunkii sii faafinaysa ta loo joojiyeyna taa weeye waxa muhiimkiina waa sababta weeye qofka markaa maanta maxaanku dhahday xaflad meel ku qabanaya isagana sidaasoo kale weeye waayo sababta xafladda loo mamnuucay waxa weeye inaanay keenin faafitaankii xanuunka inaanay kordhinin sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa sida garyaqaanaduna ay soo jeediyeen in dadkaasi muwaadiniinta xaq bay leeyihiin waa dad muwaadiniina waa dad ganacsataa shuruucda soomaalilandna siday dhigayaan sidaa weeye anuu qof ahaan qaad ma cuno weligiina ma cunin mana jecli waxaan ahay dadka jecel haddii ay suurtagaltay soomaaliland in qaadka laga joojiyo ka midihii ay qaateen inta kalena waqtigii racfaanku aanu weli ka dhammaanin marka sharciyan ma bannaana in la fuliyo
تيو قفه وفرين هاي طريق كلام محكمة ده مرايو هدي عن أود الدولة نملة يسكت المينين هدي عن شرعية ده يي باور كقفكو أنتو حدا وحد دانا سمايو أنو أنو دة كوحد دانا كسمينين ما أنت وأنا أقول هو إن مقفك هطلع بوال حريا دة بمع الروح رن أو محاكم هذا قدوميه حزب جوداني قبل كأودل وكم دي هاي وحاس وحلاض القاعدان كرمها وأنا وحش الشعب كان الديدين وأنا الظلمي مركب مدحونا وحنوسو كذينا إن الظلمي قاعد دام رالي كهين هوستي سلاج سمينن إن وشددي عينو دجالنا سددي توم كم عينو سد وي كدي موجود بالد جينا أيتهاي إن عدالة هلا ما أنت واحد عدتك دوني أنا يعني مدحونها ويديني أنا يعني عدالة دي تاعي شروع عدو ما هالسيدة دادوك دوني سيسيدة دادوك تعيش هاي كيل أو قاعدة معها أريد كلا آدي آت كومهم كي واحد يواصل مع دا بوليسكا بعد ما دا بوليسكي إن طريق من التاريخ الغوض أصلا بنا حرفة دا من التاريخ هي حرفة دا بوليسكو يكلا دون تاعي قفك من التاريخ محان كورا دا إن شروع دا لبرو يسيدة لبرو يا واحد الغطر بيدايو يا دقن كيسو يا كبوليسكو يكلا دوين مركا دقن كي من التاريخ وين بوليسكا الغوض دبقن بوليسك وصاحب كددوينها شروع دو إلالية تدخل شقية قد سياد برايا إنه قد بيسي بابور لإسكالو وريقود بدأ تنا قد لغو قرار لرهد الدولة دا لوريكتي هانتيد الشعب كالة للمنا وريق كرو دريقا شرعي هاينا لغو لما وريق كرو وحنو سوو تشيدين إنا هاك داوديالا كاسي وحوها حوك ايو حسبك معارضكا اي وطني اي ديغان دا سومالي لان خضر حسين عبدي وربهنتا لهاد لي اسلامر كاسينا كهاد لي ان لاريلو سوچيدني حكومة دا سومالي لان